بسم الله الرحمن الرحيم وأحد شنت بشمي سنة كالبكون لباتن يا أفر أو كوبيغن لحي اللباتن كبشا شوال سنة كون أفر بقول أفر يا شن تاريخ دي هجيريا دا دغالو إي ولبا إسكوري مادي روس ودوغين أي أيوه ويليس أيا صورة ملتريك إسرائيل مركي أوغو ريسي وحي قرتين إن دغال كوغالي مرحلة أدق

arrintan waxay ka macnon tahay ayaynu sidoo kale eegi doonaa woaadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa kaza halkaas oo iska horimaadyo culus ay socdaan bartamaha marika kaza ayaana kamid ah meelaha duqeymaha adag ay ka socdaan halkaasi oo la sheegayo in diyaaradaha qomaatiga u kaca ee helikobterada ciidanka israa-iil ay leeyihiin ay ka daabulayaan dhaawacyo geesta kale israaiil oo u muuqata in furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey ayaa ilaa iyo saakay waa berigi ilaa iyo maanta waxay wadaa duqaynba-an duqymaha badankooda ayaa la sheegay inay ku socdaan dhanka rafax khanyunis iyo bartamaha mareyka kaza xerooyinka al brej ee qaxootiga iyo xerada nusret ayaa ka mid ah meelaha dhimashada iyo dhaawaco ay ka dhaceen wasaarada caafimaadka falastiiniinta war ay goordhaweyta soo saartay waxay sheegtay israaiil in sadex xasuuq ay ka geysatay mareka kaza أفر يلاباتن كي ساعي لسو يلاباتن قف ايا جيريو دي بقل ايا طبانا ويكو دعو الله انتاس وربانة إسرائيل وها كسو بحي مانتا ور شيغيا إن ملتيريق إسرائيل مركي وقوه أي قرتين دقال كينو أتكان أيو حدو ردو ورقي اسكالي يعني بهاي أهنهوث إيه بحي إسرائيل أيا إن مدحدة أماك إسرائيل شير أيشير شير مال أي كده هلين. dagaalka gaza iyagoo isku raacay dagaalku inuu gaaray meel adag wargeesku waxa uu tilmaamay in madaxda hay-adaha ammaanku ay isku afgarteen muhiimadda ay leedahay sii deynta maxaabiista si falastiiniyiintu ay usoo noqdaan guryahooda mareyka kaza sharuudla-aan iyo in ciidanka israa'iil laga soo saaro netzariib haddii wadahadalladu ay noqonayaan kuwo mir dhala kulankan oo dhacay koob iyo toban maalmood ka hor ayaa waxaa la sheegey in saxaafadda laga qariyey ضتن كقلب جرينا وح كم دها ده وزيرك نجا أبدونها عيدك ماذا حلانت السردون كشين بعد ماذا حلانت السردون كموساد يوريبا إسرائيل وقابل سن وذا كان أي سؤال إن أنت بدن أنت عيدك أن إن, إن كان

waxaan samayn doonaa in taariikhda ay meel xun ka galaan ayuu yiri wasiir smotrige oo arrimahani ka hadlayay waaye maraykanka waxaynu ognahay inuu yahay taageeraha ugu weyn ee isra'eil dhanka siyaasadda dhanka maaliyadda iyo weliba dhanka militariga sidaasi ay tahay siyaasiyiinta isra-eil ayaa hadallo kulkulul ka soo yeerayaan oo arimahani ku aadan

telefishnka aljazira xarumihiisa ku yaalaisral oo ay kamid tahay dadaanta galbeed iyo weliba dankbariga magaalada qudus iyo talaaviib meel kasta oo israel ka tirsan ayaa waari tfnkaswalaga anuucaa alagu edeynasi hadalka loo dhigay aaadiuu diiriglggiiisiahadaoodhigagoor hore ganafka ku dhafatay waa ay beenisay وحنا أي شيء تتحس إنه تاعي تلابو لجود دوني إن لوجع عبريو حرية الصحافة دا دنا قارنا أي كل هذا حكومة دا نتياهو إن تلفيشك الجزيرة أفكار لقبته وأنك كسر بحي جرا حكومة دا أي واحد لقي جيل دونا مركع أقل ككنيسة كأمة بارمانك أو أنصحيه لكن واحد اللي هي واحد أبدان تاعي إنه أنصحين دونا بعد ما بارمانك أبدين هين إمك حسبي اللي كود يحسبي هذا كلام ما يلك هذا إسبهاي سجع

أي كفا كريس أما كفير سانيسو حافيس كاسي إن لحيرو خوري مسؤولين كتسا أورر حماس أي أرن سي بياني وحي الشيغن إن خضر يعني حادين تهدنا أي كفر حسيهين وانا ما هاد إعلن يعني إلا يهد أرن أي ودو إسا غمر كاسين أي سنتين وحا وراه وأرن تاكو سابسا حافيس كود إن لحيرو تضبات كهر تلك تركي غوحا تيجي إسماع إلهاني هالكاسي أو كلاسو كلمي مدحوانا أردوغان إيا مسؤولين كلم لو ما المتكهر ايو ديبو غلافتي مقالادة دوحة لكن حال دا واحة صوابها اي سي ورش شاغية ان دولة ولد مرايكين عدادين ايسو قدر ان لا حيرو حماس حال ما با معلومات تقار كد اي باهي سي سيدا وكالد دا وراكا اي رايترس العربية اي وحة لغو شاغية ان وكالد دا وراكا اي رايترس شيء معلومات مسؤولين يدولمسين عربيات.

waxay ku noqon doontaa dhibaato aadu culus iyo madax wareer xitaa aqalka cad ee waddanka maraykanka sababtooa ma la helayuu leeyahay meel ha dhowtida lagala xiriiro macnaha waxay u muuqataa buu leeyahay inagu laftigeen maraykanku ula jeedaa in aynu sanka iska jarayno isla markaasna wejiga aynu canduuf iskaga tufayno saasuu leeyahay ninkan diblomaasiga

ay ku dhigan taha labo qodob israa-eil dagaalka inay si buuxda u joojiso ciidankeeda ay la bahdo saacadihii ugu dambeeya waxaa soo baxay war sheegaya xamas inay tiri waxaa loo baahanyaha damaanad israaeil cidka qaada maraka ma aaminina yirahdeen waxayna yirahdeen waa inay soo galaan arintan turkiga iyo ruushka annaga waxaan u baahana damaanad dagaalka haaan joojinayno iyo maxaabiist hadaynu dhiibayno marka arintu way ka tagtay maraykan masar iyo kadar oo keliya xamaas waxay tiri meshan waxa loo bahay inay soo galaan dhinacyo kale aan ku laabana mara arintaku saabsan in maslyiinta xamas laga saarowadankaadar diblomaasiyinta waxa leeyihiin ismaaciil haniyaiyo kaalid mishcaliyo raggan siyaasiyiinta oo diadwareega oo dibaddajooga go-aanka maleh go-aanka waxa iskale yaxyan iwar